walaalka Mustafa ee fursiga uu gelinayo iyo dadaalka uu gelinayo National Library ee Kibili uu noqdo mid maxaan ku dhahay mid dhala oo ujeedadii iyo fikirkii iyo aragtida laga gaadho. Mar saddexaad, macallimadeena tababaraysa runtigeedna, alay, thank you very much for your training. Intaa kadib runtii waxaa muhiim ah markaan aragno halkaan taagnayn 10 sano ka hor iyo maanta, waxaa arkaysaa in big difference oo u dhexeeyo. Waxaan ka mid ahaa ardayda qalax ama timcad secondary school arday dhigaystaan ka mid ah. Waxaan xasuustaa buug ka mid a buugaagta ayaa wuxuu ku yaraa library-ga inuu la dhigo. Marka xisaab buu ahaa, aada baa loo jeclaa buugaasi. Arday kaaga soo horreeya hadduu kaga qarqabsado inaad sugto noqonaysay day after day, 3-2 cisho kadib inaad buugi hesha ay ku adkaanaysay. Marka loo yimaado managementiga iyo hagaajintiisana, waxaa laga yaabaa 30 minute inay kuu qaadato inaad hesho buug halku yaalay. Oo waxay ka turjumaysaa maanta soo galay library-gana subject kasta ama maxaan ku dhahay compound kastaba wuxuu gaar u yahay takhasuska uu ku khuseeyey, ama caafimaad ha noqdo, ama waxba ha noqdo waxbarasho, ama ha noqdo juqraafi, ama ha noqdo maxaan ku dhahay sheekooyin iyo buug Soomaali. Buug kasta meeshiisi iyo waxa kutagaysaa oo nidaamsan. Marka maktabadda Kibili runtii waxaan rajaynayaa san anaguna doonno inay noqoto, inay noqoto mid qarankoo dhan u adeegta. Waxaan kaataa ka wadaa waxaasoo in rajo u gelinayna waa iniga. Iniga waxaan doonaa inay noqotaan macalimiinta National Library-ga laga dhisi doono dhammaan gobollada Soomaaliya dhan, waayo ma jirto meel noocan oo kale ah oo ka dhisan Somaliland. Maadaama in hadda meeshii ugu horreysay laga dhisayna, dee aqoonteedii iyo in la yeesho maxaan kore kartideedii iyo managementiga in la yeeshaana waxay kasoo baxaysaa Kibili. Marka waxaa noqon doonaa refreska Somaliland ma noqon doona, maadaama aan taa noqonana waxaa muhiima inay tiimkiinan National Library Kibili jooga aad farin noocaas horta aamintaan oo beritoa noqon doontaan barayaasha mustaqbalka ee kuwa cusub ee iman doona ee maada Gehargeysta leh ama Buurama leh ama Burcalaba leh ee iman doona inku noqon doontaan dadka trainingska bixin doona ee macalimta noocaas aad noqon doontaan. Marka annaka ka duwa hoos ahaan waxaa naga go-an inaanu mar walba tayeyno tababarno shaqaalaha ka shaqeeya ama dowlad hoos ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku dhahay library-ga ciddii ku taxaluqda managementiga waxbarasho soo gelisa inaan runtii aan aada support gareyno. Maxaan ku dhahay maktabadan aan maanta joognaa aragtida laga lahaa waxay ahayd inay dadka reer Kibili ay helaan meel ku habboon wax akhris. Runtii marka maanta kan soo fadhiisato subject aad soo qaatay akhris tiraada wuxuu kuu sahlayaa within 2-3 hours inaad kosobka dhammaystiran heli karto, waayo bayada ama environment-ka ku yaallo ayaa kuu sahlaysa. Marka maadaama aynu waxaasoo facility aynu haysano, aynu dadkeenina ku dhiirigelino inay noqdaan inay ku xidhmaan library-ga oo akhriskii maxaan ku dhahay library loogu talagalay, qorshaha aynu ka leenay waxa weeyaan intii dadka ku mashquuli lahaayeen the social media wax noqday balo lagu darayo. Waxaa laga yaabaa maanta uu qofku inuu dul fadhiyo intuu baarayo Facebookiisa ama WhatsAppkiisa, intaasoo shay inuu ka faa'iidaysan leh. Diinteenna way noonastay haysayo qofka 3 shay ma la gudboon: inuu ku mashquulo shay isaga uu anfac u leh aakhiriisa adduunyiisa, iyo inuu ku mashquulo shay aan anfac u lahayn aakhiri adduunyatoona laakiin iska dhexdhexaada iska wax maynara aan nolosha wax kusoo kordhinayn aakhirana wax kusoo kordhinayn, iyo shay dunida kaa kaxaynaya aakhirana ku hoojinaya oo dhinacii negatifka, oo shay xun baad ku mashquushay ama xumaan baad ka shaqaysay ama ficil xun baad qabatay ama shay xun baad si khaldan baad ku mashquusay oo time badan gelisay, matina hadaas tiraa hebel dhac oo ama system ku dhac oo hacker ku dhac ama si kale ku dhac ood ku mashquusho time far badan aad geliso. Qofka IT-ga bartay 2 shay buu noqon karaa haddii aad doonayso inaad shayga positive uga faa'iidaysato. Dhinaca wanaagooda ee wanaagga social media joogno, dadka inta xumaa inta sheekh daawata clip uu soo geliyey iyo inta daawata mid qabiil caaya intuu soo geliyey, dawan kale oo kala gar karnaa laga yaabaa. Dhammaanta reer Kibili caayo
فيوس فربنا ما هليا هذا كله قرأت أقول الله يلاك عبس أو طنط هذه ذلك حاجة واحد كتير تعالوا صن سمعينا حلا يا تو فور قفرنا والله وسبورت وانصبر قرن إريجاسي مركا تايم كينا بناكو خسارة يا كوبحية أيام حاول ترجع لأنه هلك كسرور إنه هلك كفايدينه ونقطة ميل دتك نروح لقو برا يجون يحكو برتان أنا كنا وحنا جوان أنتي تاك تيجي دعينا تلعب صنو أما ترين هم جنسوا عيني دم هذا نقطة أما كوا كلا وحنا نقطة عنه وحنا جوان يعني أنا كنا وحي أدخل بفاسد تو بعثان تو برا عيني كنو هاد كاتو وقت واسك عيد واسك هذا لكن هذانا إني نقول وحنا إنه هينو إنه هينو information كيسي لكن ما أرمى قف وحنا وقابني وعكون تيجش هذيك هذي قربة تفصة هذا نزوح حبل قولي عاد قرنا يبقى محن خلاص سيل وقابني تين أروى تذكرنا ولد قوي نسه عاد نواس كذي سو لكن مرك عكون تدي لا ده وحبي حكوس رانا سينا تصير دبير أبو قابن كرتو مرك تيم كينا دمان تيم وحن كولي رجلينيا كلي وحلاقي أباينا وقت بدن أدقليسين سياد مشون معمول هذين كيف لك هتاك فكرين إسكوبين كيف لها دافسان هذا ترين كان إياكوا كلمان دوانا با مرحبنا إنا كيف لكو كوبناتان حاربنا تبليق إنا دغوتان وددك بحكارسية وايوي رير بان فليا إد لا بريلسا أو مانج كريسا إنا ودك كجرتو إنيكا فرصة داهلي وفرصة قالية رنتي حبانتين أقبكا إيو وحبرشادة براتين إنا دويلسان ومدوغو فايديسين حتى فولنت يا ردنا قكرتو. أنا ذو واحد قفكو كده عن تو أي ودك كتيرني أتكوسو برمود كريسا. أدنى واحد كوتاي. قفك كلام حبوته. دوني ذكي بيجي أنا والله واش واسد حشيو. أنا قف واحد كاستر أي واحد كده يجتو. أنا أتكو كل ميدا أتسكو بالانس كريسا. أدو واسعتان. أنا قفك هوا سي أدو حكو برمود كريسا استجابيسو. أدو حما بحين كريسا أو حما شيء كرتا. أنت هسا كل توله حتى هاي مهمدو. وأنا كفر حسنا هاي. حبي وانكو هاي إن هالكم كله إني وقت بدأنا وقعدنا وانش على آخر سبعين وسامينا لكن وقت كاسك كومن صغير تايم بن واحد هاي إن ترينه قريب كمان إن لسه فرسنا عن إني درن سينو مهمة دو وحي نولي إيو فائدة عن هادو طولة كده حلي دارنا شيء عمر كده عندك استمر ما أركتي لكن بروكها ما قيها درن ده ناشنال لايبرري قبلي ما تو حدري مس عدا الحين فرصت دنوع عاصم هرت أنا سكوار هنا يعني هاي ويا أدي يا مهمة تايم كلام ما تضحي سئ دران ليارة تشانس كهاي سنة واحد دريم يا أديك وين بلا تشانس كه تايم ككلام صدق هذا فرقة هاي سنة واحد دريم كرا تكناو كلا وحلاقي يا با إن أنا حافظ يا أنا هليلين وأنا كوبي توك هبين ما أملاه توك هبين وأنا قريه وهو إنه سان تدوس وحنا صق الله سانو جدنا واجب كنا صارن إله نوصل إجمالي تذكر ما ضحي نوصل إجمالين لأنه دون يو إن بدلوا فهم كي يسترتشر كي هرلوش كينشري. لأن يرتر رسم ما لاندن نبغى حكوا أشيبة. أما هذا كل لابرو تشوجا أما كوا استرتش تشوجا أما كحيل هيا نقطة به. إن إسبدل السمايو. إسبدل إسبدل ولي بيه إسبدل طبعا. أو سامين له أو حاجة وناجة وداعية. لقافل ما يو ورقة بنا شو بنكو قاعد يشري. إن استعماله. وحن دون هب أونلاين إنه جد بنو عصرية. أو وحن نقول حتى نسبرنا. قف كده يرى عشوت على قصة قاعدة يقال مع مدى عدد في الدوحة قال لك اللي سيستم أونلاين أي قرنا سماشي كبحثه رجع بلي قد كينو كمتي ناس ده حلو شيء اللي هيو مشرتو دولة هوسة أو إنفستمنت سماشة أو إنك هين مشرتو دولة هوسة أو سماشة عش إن هيمس عن قبل هين مشرتو دولة هوسة أو سماشة مرجي دلير عن قبل هين marka reeg gibilay iyo dhalinyar reeg gibilay waxaan haysanaa good chances maanta waxaan hadan qaadnay wadada horumarka han noqoto wax barasho han noqoto deegan han noqoto maxan kale maamul waxaan u baahanahay inaan wixeyna aan ilaashano oo aan ka mar dhalino dhamaantii guul bay ni rajaynaya waxaan rajaynaya maalmaan ka wanaagsan inaan isku soo noqon doono waxaan rajaynaya maalmaan ka si qurux badan in iman doonto laakiin waxa loo baahan yahay shayga marka la rabo in si dibeer lagu meesh laga saaro uga bax laakiin marka system iyo process la dhisayaan waa adag hadii process ka adkaada waxna u soo adkaadaan noodul qaata waan jeexanaa shaalo dadas waayo xandoonaan role model noqono dhalinyarada Soomaaliya oo dhan
waxaan doonaa dhalinyarada reer Gebi inay nagu daydaan oo dariiqaan jeexna suudaan hawad kaadi aynu marno dhammaantiina waajib baa inoo saaran ah war qof kasta oo intaa joogtaan mas-uul ka tahay intaa ilaa beriga joogtaan disbilinka inaga ka mas-uula intay ilaa ka sokaysa marka basfalga yimaado tamasa fikri wax ma qaban karo haddayna tiimkiinaas una shaqeynay quruxda iyo bilicda iyo mu yeesheen iyo maxaan ku leystara jarkaas cidda u yeeli karta waynih isku arka inaad gebir aad wax ka bedeli karto isku arag inaad u tahay maamulka bruto leh isku arag inaad tahay qofka kuryan leh laakiin aan isku arkin meel dowladeed oo dowladeeda dadkeen dhibba haysato marka barafta loo shaqeynayo sagaal sano u shaqeynayay shirkada barafadka iyo ganacsiga caadiga qofka ganacsiga leh ma ogolaanayo inaad ha irbad ka qaluuciso haddaad qaluuciso banaankaasa ka baxaysa maaha haddaad timeka shaqada aad ka dhileed garowdo aadama ka habsanto waa iska tegaysa adoon cidba ku sii yariin ayaad ogtahay inaad shaqan ka baxaso sistemka dowladnimadana qofka marka oraa shaqada waqti ka kaalay ama maahe shaqadan saan hau qabanin ama shaqada ka joojiso qofka wuxuu ku cararay baar bulshada wadasha wasaaradda baa laga yeri maxay heblaay lagu sameeyey kanaan lay sameeyey ree hebel baan ahay caynkaasa lagu yeriya marka shirkada lagaa eriyey maad ree hebel hayn marka lagaa eriyey maxaan kulaayay meesha ganacsi qofka kaarka leeyahay mama cid kala ahayd dhallinyarta marka waxaan usoo jeedin lahaa inaan qaadano war waxaan dadku leeyihiin waa in saa looga fikiro oo haddii aanu qof gaari lahayn dadweynaha wada leh maamada banaanka fadhida hantidan leh in sida loo ilaaliya waa muhiim marka runtii halkan waxaa laga dhisay runtii waa hantida ummadda marka tan lafteeda quruxda ma yeelamayso haddada aynan gacmaha wada saysan waqhtiga dheer raallahaada waan inagu dheereeyay hadalka runtii aada iyo aada baan inagu ini hambalyeynayaa waxaan leeyahay horo u socda halkan halka wanaagsan igaa dheeshaal asalaamu calaykum.